kusoo dhawaaw degmadeena. Halkan waxaan kugu caawineynaa inaad Netherlands ka dhigto gurigaaga cusub. Waxaan ugu yeernaa isdhexgalkaas. Waxaa laga yaabaa inaad horay uga bilowday isdhexgalka bulshada ee COA meesha aad joogto. Isdhexgalka waxay qaadataa ilaa 3 sano. 3daas sano waxaad baran doontaa luqadda Dutchka. Waxaa kale oo aad baran doontaa ku noolaanshaha iyo ka shaqaynta Netherlands, oo waxaad isku dayi doontaa inaad shaqo hesho. Qof jooga degmada ayaa ku caawin doona. Qofkan waxaa lagu magacaabaa maamulaha macmiilka. Marka hore, maareeyaha macmiilka si fiican ayuu ku ogaanayaa. Shaqo noocee ah ayaad horay u qabatay? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad ku raaxaysan lahayd inaad samayso? Markaa waxaad ka hadli kartaa waxa aad ku fiican tahay iyo waxa kugu haboon. Marka xigta, waxaas oo dhan ku qor qorshe. Maamulaha macmiilka ayaa ku caawin doona. Koorsooyinkee ayaad qaadan doontaa? Imtixaankee ayaad samayn doontaa? Ilaa heerkee ayaad baran doontaa luqadda Dutchka? Qorshuhu wuxuu dejinayaa yoolalkaaga. Waa muhiim inaad ku dadaasho inaad gaadho hadafyadaada. Markaad barato ku hadalka luqadda Dutchka, way kuu fududaan doontaa inaad shaqo hesho. Waxaa jira 3 dariiqo oo loogu talagalay isdhexgalka dadka reer Netherlands. Waddada aad qaadayso waxay ku xiran tahay da'daada iyo xaaladaada. Dariiq kasta wuxuu kaa dhigi doonaa inaad ku dareento inaad joogto guriga halkan. Waxaad baran doontaa dalka, waxaadna la kulmi doontaa dad cusub. Maamulaha macmiilka ayaa kuu sheegi doona wax walba oo ku saabsan waddooyinka, oo kaa caawin doona inaad barato midka kugu habboon. Netherlands waxyaabo badan ayaa u shaqeeya si ka duwan meesha aad ka timid. Taasi waxay noqon kartaa mid adag. Taasi waa sababta aad caawimaad uga hesho wax kasta oo aad qabanqaabiso iyo arrimaha lacagta. Waxaan ku bari doonaa sida arrimaha lacagta Netherlands loogu habeeyo. Maamulaha macmiilkaagu wuxuu halkaa u joogaa inuu ku taageero iyo inuu ka jawaabo su'aalahaaga oo dhan. Waa inaad waxyaabaha badan diyaarisaa. Had iyo jeer ma fududaan doonto, laakiin waad samayn kartaa. Oo haddii aad u baahan tahay caawimaad, kaliya weydii. Nasiib wacan ayaan kaaga rajaynaynaa inaad ku samayso bilow wanaagsan gudaha Netherlands.